Allow nabad wa shay gudbane garasha yow yeesha guban iyo allow ya isku xira guriga buwaale gabile ya cadaalana waryan geela kala zooci gabile ya cadaalana waryan geela kala soocin hobyo godan ya dolo wallow ya isaga guusha geedo yaa ka bixi tima barqe horey usii guura kobta gaal kacyood simare ku yargashiinaya ee guuraha habeennima ku taga saylac guuradeedo galgaduud allow yaa ka dhiga gacal ka tiiqaada garowiyo allow yaan wajeer gaaru kala qaadin allow yaa isgarabsada kolley kala ma guurtaan wax dhanbaa colaad laysku go'ay loo gurbaan tumaye wax dhanbaa ujeeddaan la garan laysu gowracaye wax dhan buu ka geesiyo ka gees gaaray ololkii wax dhan buu ka geesiyo ka gees gaaray ololkiiye ha yeeshee gafka dhacay misena gebina naafeeyey guba looga kaban la haddaad guluuf ka daysaane allow yaa gantaalaha dhigte gacal walaaluuba oo yaa isgarabsada kolley kala ma guurtaano gundi may isku xiran baanahay oon kala go'yeelayne ganacsiga allow yaa isu fura goboladeenoo dhan galleydii qoryooley allow yaa berbera geeya mirihii ganaaniyo ka baxay jilib gadaasheeda ayaa daad gureeye u rara gegida buu hoodle oo yaa isgarabsada kolley kala ma guurtaan geyigeennu soomaaliyey gabaal yar weeyaane inuu goosan naga sii lumana waa gunnima weyne kuwa uu gumaysigu dirdaa maanta gobollayne gadaal bay waqood nala rabaan inaanu guuraaye gacal koystumaatiyaayey gebi ku naaxaane war guudkaya naga nagayiin galacse weeyaane guudkaya naga nagayiin garacse weeyaane galoof ololayay nagu hayaan goriyo ayaane mid waliba anaa guul hayuu abid la guuxaaye anaa reerka guri doogle iyo gugu halku taabtay iyo geed caleen leba dhowaan geynayuu oraane ha yeeshee gablama yaalinta wayna guurayaano ha yeeshee gablama yaalinta wayna guurayaane garan goor horaadada gashaye guriisa weeyaane allow yaa kuwa ila garte gogoshabow diida gumaciyo allow yaa rasaas ruuxa kaga gooya gabagabo allow yaa ku rida gebi ahaantoodba oo gacalkii ay kala dileen geed ku soo urursha allow yaa isgarabsada kolley kala ma guurtaane qudhaoon isgoyna waqeen waa garaad yaariye gocashada allow yaa ka taga gaabisna noqonin
allow ya gorfeye halliya goboda mesheda allow ya gadalegine hore usigura allow ya gantala hadigte gacal walaaluba allow ya isgarabzada kolay kala maguurtaane guutooyinkeenni allow geeshkiya ururisha allow ya garowsada xaqe garabka yaasiya war soomaali guriyey degtaba gacalo weeyaane allow ya kuwa kala gurguri geesta uga saara allow ya qabiilba gubaye qarannimo guura allow ya isgarabsada kolay kala ma guurtaane garnaylkiyo allow ya madfaca gaabiyo damiya war guurtida ayaa tala geshiyo guud ciro lahaba gabanadan ayaa waaniye gaar wax ugu sheega dangaara ee rag leeyahay allow yaanu gubin beesha allow yaa isgarabsada golay kala ma guurtaane allow yaa ka gaabsada xuma ee samaha googooba gardarida cadaan iyo allow gulufka yaa jooja gurboodkiyo allow yaa u tura hooyo gacalayda gobannimada tenna allow yaan gunnima dhaafsan allow yaa isgarabsada kolay kala ma guurtaane guulow ilaahowadan ku gallinahaye geyigeenna oo idil rabow gaajadiya onka gees kastaba dhibka gaaray iyo gowriciyo laynta geerida lag iyo dhowr malyuun galab la aasaayo eehankii gaboobiyo xitaa gaban la dhaafaynin allow gees kalu weeciyo aan la gaaranaynin rabbiyowna gaarsi maslaxad guludna naafeeye rabbiyow na gaarsi maslaxad